wanaagsan TV. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Awa inshaallahu ta'ala waxaan booqanayna YouTube-ka Ustaad Kimiko. Kaabe online wuxuu daraasinayaa mar kale oo fursad idin siinaya inaad maadooyinka Santifigu aad si online aad u heli kartaan idinkoo gurigeena jooga. Waxaan u mahadcelinayaa inta ku dhow 19,000 ee subscribe ku saaran yahay channel-ka Ustaad Kimiko ay ku jiraan ugu yaraan 2-3 boqol. Na ii sheeg maxaa raaday 300 2025 video channel-ka. Marka videoation waxay isugu jiraan video oo runtii aad ka dheehan kartaan ama aad ka baran kartaan waxyaabaha qaarkood sida imtixaanaadka hore loo galay ardayda form 4 oo kale. Waxaan bilaabi doonaa inaan playlist aan u sameyno fasal kasta, daraasadana casharadan ay noqdaan kuwa ardayda ay ka faa'iideysan karaan. Inta badan markaa fiirino casharada janaalka ku jira Ustaad Kimiko. Haddaad ku cusub tahay Ustaad Kimiko YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay subscribe saaro, kadibna gambareelka tartiib click siiso si aad u hesho casharada. Markaan fiirino markaa playlist-igeena, waxaa ku jira wax la yiraahdo Organic Mystery, su'aalaha Ramadaanka, waxaad keli kartaan in Organic Compounds, Revision Xisaab Form 4 oo manhajkii hore ah, si la mid ah Chemistry, Chapterka Ecology-ga oo buuggii Form 4-ka ku jiray, Calculus cashira ah, Reflection of Light cashira ah, Chemical Equilibrium oo cashira ah, Matrix cashira ah, Probability cashira ah, Nutrition Digestion cashira ah, Form 2 Chemistry, Biology Genetics Chemistry cashira ah. Intaas markaan ka gudubno maxaa la yiraahdaa janaalku, waa janaalkiina insha allahu tacaala. Waxaan ilaga codsanayaa waxay tahay inaad la socotaan, inaad la socotaan mar walba casharada ka baxa janaalka. Kaabe online aad wax ka daraasiin kartaan adoo gurigaaga joogo, aad wax ka fakararsan karto sida biology, chemistry, physics iyo xisaab oo aad ku baran doonto muddo kooban. Dhammaan maadooyinkan waxaa lagugu bari doonaa si online ah meel kastoo aad ka joogto dunida, iyadoo lagu sii doono shahaado caalami ah ardayga. Tusaale ahaan oo kale, hadda cashirkan equilibrium waaye, kolley hadda book form 4-ka ayuu ku jiraa ardayda, waa equilibrium cashirka. Tusaale ahaan oo kale, is equilibrium xisaaba ku jirta meesha. Waxaasoo dhan waad daraasiin kartaan insha allahu tacaala. Marka complex numberkan hadda ujeedaan oo kale waa xisaabta, buugga hadda cusub. Waxaasoo dhan waad daraasiin kartaan. Haddaan u gudugalo marka exercise-ka aan jeclahay inaan idinla wadaago waxay tahay, waxaa loo diyaariyey Hirawe Primary Secondary School. Rahim, assalaamu alaykum ardayda wa ta'ala wa barakaatuhu. Waa chapter-ka labaad maadada xisaabta. Marka waa chemistry, maxaa raadaya fasalada form 3 A iyo B, waa assignment-ka labaad academic year-ka sanadka 2012-2020-ka. Halka laga rabi waa PDF in bedeli kara hadda 2020-ka ilaa 2021-ka. Multiple choice-ka markaa kusoo hormarno waa dhowr su'aalood, content su'aalood I think inay tahay. Multiple choice-ka hadaan ku hormarno waxay leedahay su'aasha koowaad: process-ka taasoo sabisasiga elektroono ku qaadan karto waxaa lagu magacaabaa oxidation, hydrogenation, sublimation, reduction. Industrial scale-ka sodium metal waxaa lagu diyaarin karaa in hydrolysis lagu sameeyo iyadoo dhalaalsan, macnaha sodium hydroxide, sodium chloride, sodium oxide iyo ammonia. Corrosion waxaa lagu hortagi karaa alloying, tinning, galvanizing, all the above. Misaxda koobin inay gelsa laga rabaa. Su'aasha afaraad waxay tahay electrolytes-ka waxaa loo isticmaalaa tin plating-ka, waxay tahay inta mid kamid a wey. Electrolysis-ka waxaa loo isticmaalaa electric energy-ga inay u keento, midka lagaara saxda. Loss of the hydrogen atom by the element waxaa loo yaqaanaa. Casharadan waxaa idinla socodsiinaya Cali Abubakar Axmed, Ustaad Kimiko, waa macalin senior chemistry teacher muddo dhigaya maadada chemistry-ga. Macalinka iskuulka Sirabe Primary School, Secondary School, maadada chemistry-ga. Sikal ahna macalinka Iqra Primary Secondary School, macalinka biology chemistry-ga. Elements-ka taas oxidation number-kaas uu kordho maxaa loo yaqaanaa. Su'aasha sideedaad waxay tahay oxidation state-ka curiyaha group
3A batteriska waa inta mid ka mid ah. Su'aashan kale waxay tahay daraa'is cell anode-ka wuxuu ka samaysan yahay laga rabaa. Su'aasha tobanaad waxay tahay electrochemical cells-ka mararka qaarkood waxaa lagu magacaabaa inta mid ka mid ah. Okay, as compared to iron, aluminium-ka marka loo barbardhigo iron-ta, aluminium-ta wuxuu leeyahay intaas mid ka mid ah jawaab saxda ah. Oxidation reaction wuxuu ku lug leeyahay transfer of neutron, transfer of proton, transfer of electron, all above. Condition-ka kaasoo marka uu ku wanaagsan yahay electrolytic-ka waxay tahay high current qaybta markaa fiirno. Su'aashan 14-aad waxay tahay electrochemical cells-ka waxay u beddelayaan electrical energy-ga iyo waxay u beddelayaan intaa mid ka mid ah. Su'aashan 15-aad waxay tahay electrolyte-ka waxaa ka mid ah waxa soo socda. Process-ka loo isticmaalay ama lagu saaray one metal bir kale waxaa lagu magacaabaa mid ka mid ah ayaa jawaabta saxda ah, jawaab shirka soo geli. Physical or chemical process-ka dhaca nasadiisa maxaa lagu magacaabaa intaa mid ka mid ah. Voltaic cells wuxuu dhalay electricity wuxuu ka dhaliyaa intaa mid ka mid ah jawaab saxda ah. Okay, oxidation state-ka oo free element-ka had iyo jeer waa intaa mid ka mid ah jawaabta saxda soo sheeg. Galvanic cells-ka marar qaarkood waxaa lagu magacaabaa intaas mid ka mid ah ayaa jawaabteedu sax tahay, adiga ayaa laga rabaa intaas mid ka mid ah jawaabteeda sax tahay ayaa laga rabaa. Galvanic cells-ka sidoo kale waxaa la siiyaa magaca. Su'aasha 12-aad waxay oranaysaa marka zincga la duldhigo steel-ka anode-ka wuxuu ka samaysnaanayaa intaas mid ka mid ah. Electrolyte-ka wuxuu keenay inuu soo saaro afarta mid ka mid ah soo saaraya. Reactants-ka mid ka mid ah macnaha reactants-ka ay ku jiraan curiyaal kuwaas oxidized-gareeya waxaa lagu magacaabaa by losing one or two electrons the atom of the metal maxaa lagu magacaabaa intaas mid ka mid ah. Chromium-britin few drops of sulfuric acid ayaa waxaa lagu daray electrolytes-ka si looga hortago waxa looga hortagaya laga rabaa. Shan laatiga su'aalood ay ku sajinayna qaybta koowaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.